waxaa la isugu yimi doodii ama khilaafkii ka dhaxeeyay labada daraf ee hadda ka hor uu tabiyay telefishinka STN ee gabdhaha cabanayay ee madaxweynaha u dacwooday inta iyada waxa isu kaaya keenay cabashadii noocay ahayd iyo iyadoo waliba gaartay madaxweynihiina uu go'aan ku gaaray in hawsha si dhaqso ah loo dhameeyo cadaaladna lagu dhameeyo annagana uu noo soo wakiishay hadeer markaanu go'aankan gaarnay waxaan ku gaarnay in shariicada islaamka loo gudbiyo culimada loo dhiibo culimaduna go'aanka ay ka soo gaaraan la fuliyo haddii rabbiidin waxaanu maanta isla garanay gabi ahaan labadii qolo oo dhulkaas khilaafaadka isku haystay inaanu marka ugu horeysa marsiino shariicada islaamka oo ah mashruuca ugu dambeeya ee loo noqdo Puntland marka ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa sida aad sheegteen inaad u hogaansanataan amaamiirta iyo waxalaalay wixii ka soo baxa oo khilaafkiina lagu dhameeyo anigu wasiirka cadaaladdan ahay cadaaladiina waa garanaysaan inuu qof kasta ma rabno ama xukuumaddu ma rabto qofna xaq uu leeyahay in laga qaado oo qof kale la siiyo qofna xaq uusan lahayn in la siiyo arrintaas ayaanu u doorbidnay culimada in kayskiisna loo dhiibo waana aqbasheen afti baanu idinka qaadnay in aqbasheen culimadii magacyadoodiina waa idin sheegnay waxa kaliya oo idin haray waa inaanu taayooyinka tagtaanin meelahay ka furan yihiin oo waraaqaa ka soo qortaanin waxyaabaha ku soo qoraysaanna koladeedii iyagaa idin caawin doona dhammaan cidda dhulkaa sheeganaysa cidda dhaxalkeeda leh magacyadooda oo tirsan qolo kasta waa inay ku soo qorto ay sheegaanna shariicada islaamka inay aqbaleen haddana sii caddeeyaan in wixii ka soo baxay inay aqbalayaan saddexdaa wadaad oo laydin sheegana waa aqbasheen arrintaani waa arrin waxa weeyaan runtii Puntland si xoog loo gaartay sidaas baa madaxweyne Saad Cabdullaahi Deni ku soo farageliyay annagana aban uu nagu siiyay sida ugu dhaqsayaha badan inaan gallo mayno sharcigu wuxuu na saaro diidi mayno sharcigu wax walba wuxuuna yiraahdo waa qaabil qaadir waan ku kalsoonahay waa ku kalsoonaa shariicada islaamku waxayna farto waan ogolnahay waan ku kalsoonaa waxaan meesha u niminba waa shariicada islaamka in lagu kala saaro anaga iyo wiilka shariicada islaamka waa ku kalsoonaa awalna shariicada islaam baan ku deganayn meesha haddana iyadaanu diyaar u nahay okay waxaan idin sheegayaa saddexda wadaad oo culimada la idin qabanayo waa Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf mataqaanin waa Sheikh Cabdirasaaq Cali Shurwac mataqaanin waa Sheikh Mukhtaar nin la yiraahdo masaajidada caanka ah oo nin aqoon leh anigu wax lagu daro ma aqaan Axmed Farax Sheikh Mukhtaar Axmed Farax ma garateen saddexda culimada la idin qabanaya ma ku kalsoontiin shariicada sidaan ugu kalsoonay shariicad baanu anagu meesha sideedayda ku degan saddexda sheekh ugu kalsoonta maxaan ugu kalsoonaan weynay wax walba iyaga noo xukuma waa maasanta inuu gartaa idin kala ma ogashin ogolahay waa ogolahay Sheikh Cabdirasaaq Sheikh Cali Shurwac ma ogashin waa ogolahay Sheikh Mukhtaar Axmed Farax ma ogashin waa ogolahay